madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdi casiis xasan maxamed lafta gareen xubno ku socday golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo safar shaqo ku rooga degmada weejed ee gobolka bakool iyo kormeer shaqo kasoo biyo garoonka banoonoga lugta degmada weejed kaasoona burbur baahsan ku jaray waana lambaahin intii la deersiyey adeegyada dowladda oo qeyb ku ah doctor marinta bulshada gundhigan ee sidii isdhexgal bulsho lan xoojiyey lahay waana lankumara dhalalahayn shaqeeya ku shacabka koonfur galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdi casiis xasan maxamed lafta garan ayaa sheegay intii sidan ka dhowran dhisi doona garoonka banoonoga lugta si dhalinyarada reer weejed iyo helan garoonka dubankan iyo hataga dheelahayaan maynuu isu xusay madaxweyne cabdi casiis lafta garan intii sportiska koonfur galbeed la diirsii doona herjey koosare ayuu waana la qabado doona koobabka gobollada iyo degmooyinka kaasoona horumar iyo isdhexgal bulsho nagada kora dhalinyarada gobollada bay bakool iyo shabeellada hoose aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta kugu nimaano adinkoo ciyaartii labada tiimba ay ciyaarayaan sharafay noo tahay waana ku faraxsannahay shaqadaanada iyo mas-uuliyadana saaran baa waxay tahay in dhallinyarada aan dhiirigelinno sportiska aan kor usoo qaadno waxbarashada aan kor u qaadno isdhexgalka bulshada iyo wada dhaqanka dadka aan midayno marka sharaf weyn noo tahay aadaan ugu faraxsanahay tiimka saan u quruxda badan oo degmada waajib haddii ilaahay yidhaaha waxaa ii muuqatay isbartiibada inay kooxda inay koox u qurxan tahay qabi fiican yihiin ciyaartooy fiican yihiin dad dhisan yihiin laakiin cilladda ay tahay inaysan jirin isbartiibo iyo adeegyadii kale oo sportiska oo xaq u lahaa aan la helin insha allah waxaan samaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan isbartiibadana waa laydiin dhisi sida degmooyinka kale aan u dhisno kale loo dhisaya insha allahu sidaaddii ilaahay yiraa waa la bilaabayaa midda kale xaafadaha soo hoos galay dadka ayaa ciriirigaysan waajib waa weyn tahay waa bannaan tahay dadka soo hoos galay isbartiibada waxaan rabnaa maamulka degmada inawaa joogaan inay dib u durgaan marka dhismaha uu bilowdo isla isbuucaan dhismaha ku bilaabi doonaa derbigii iyo isbartiibada dhammaystirkeeda laakiin waa inay dadkan dib u durgaan adinkana insha allahu waxaan in rajaynayaa guul cayaarihii waxaa bilaaban doona degmooyinka iyo gobollaha waxaan rajaynayaa tiimka ugu fiican inaad noqon doontaan awalba waa ahdeen waan isla joognaa insha allahu si goonihan isula waraysan doonaa maanta waxaan dalabnay wasiirka sportiska oo joogo xamar inuu yimaado subaxii hore waa nagu soo gaari waayey laakiin diyaarad toos xamar uga imaanaysa uu soo raacaya waxyaalo badan oon beri sugayno oon xamar ka sugayno ay ka mid tahay inuu ku yimaado insha allahu haddii uu flight soo helo waana soo heli doonaa asna waa la kulmi doontaan waxay u baahan tihiin dhan u sheegi doontaan waa inla samayn doonaa insha allahu aada u mahadsantihiin faysal maxamed isaab telefishinka yuraadiha koonfur galbeed degmada weejed gobolka bakool